madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada maamulkaasi ee garowga ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ay qayb ka yihiin Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya Ambassador Berlingard. Madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, sida doorashada taariikhiga ah ee Puntland ka dhacaysa ee hal cod iyo hal qof ah, doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Kulanka kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socday beesha caalamka ee gaaray Puntland. Wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay iyo wafdi ballaaran oo la socday oo ka kooban EU-da iyo EU-da iyo Sweden inay nagu soo booqdeen maanta garoowe, runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba, sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xogwareys arrimaha ku saabsan ka yeelanay muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay. Runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedisocodka nabadda iyo doorbiska Soomaaliya guud ahaan, iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahadcelinayaa kulanka, waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay-adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horreysa EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota, iyo guud ahaan hay-adaha UN-ka ee halka howlgala. Intaba runtii waxaan rajaynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay. Sidoo kale waxaan aad xoog u saarnay sidii xal looga gaari lahaa, sidii u qabsoomi lahayd doorasho ku dhacda jawi deggan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay hortaagan, oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara iyo jama taagan. Waxaan aad u rajaynayaa in ay dalka Soomaaliya uu hore u tallaabsan doono doorashada waqtigeeda ay noqon doonto haddii ilaah idmo. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya beesha caalamka ay qaybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii ilaah idmo, si hore loogu socdo. Insha allah waxaan rajaynayaa in isbeddel dadka Soomaaliyeed ay sugayaan iyo deganaansho iyo nabad u horseeda inuu abuurmi doono haddii ilaah idmo. Cumar Guxurbeynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.